وفتدي وهو قامين أيام الحوينة الصومالي لان موسى بيحي عبدي يبريه ودم بيه بسافر ككمر يي قبل هذا ذلك الصومالي الإسلام كاسينا سو قاري مالن تيشال قبل كسناك أي واحد ما أنت سدير اللوجو سودو يي مجلة عيرجا بحرنته قبل كسناك وحنا دولت كقلب هذا مجلة عيرجا وفتدي وهو قامين أيام الحوينة موسى بيحي كسودو يي مسؤولين تمام الكقبل كيات دق مدى حل دبانو يولي بسدو كلاي بلشدة قيبه ذك الدوان كواسيو وتي gaadi tira badan waxana madaxweynuhu markii uu soo gaaray goobta soo dhaweynta uu midmid u gacan qaaday mas'uuliyiintii iyo bulshadii halkaasii soo dhaweyntiisa u taagnayd intaasi kadibna waxa madaxweynaha iyo waftidiisa loo soo galbiyay gudaha magaalada Ceyri Gaabo iyadoona inta uu soo gaaray madaxweynuhu gudaha magaalada Ceyri uu socod dheer ku dhaxmareeyay bulshadii soo dhaweyntiisa u taagnayd ee ku sugnayd wadadaasi waxana madaxweynuhu markii uu soo gaaray gudaha magaalada Ceyri Gaabo halkaasii oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay si weyn u taagnaayeen in ay ku soo dhaweeyaan loo soo galbiyay gudaha beerta xurriyadda ee magaalada Ceyri Gaabo halkaasii oo ahayd goobta loo asteeyay inuu madaxweynuhu qudbada ka jeediyo waxana ugu horeynba halkaasii ka hadlay maayirka degmada Ceyri Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro iyo waliba sidoo kale qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo madaxweynaha soo dhaweeyay kusoo dhawow magaalada Mahada caasimadda gobolka Ceyri Gaabo kusoo dhawow Ceyri Gaabo waxa weeye ardalashaad waa guriga abayaasha awooyaasha hooyooyinka ayeeyooyinka kusoo dhawow madaxweyne waa gobolkii intaa Soomaaliya ku hadashaa Soomaalida intaa ugu badnayd ay ka soo sarreerantay mar labaad waxaan ku soo dhawaasaa madaxda madaxweyne gobolka khayraadka faleenka iyo xabarta beeraha iyo xoolaha badda iyo bannaanka buuraha macdanta iyo dahabka mudane madaxweyne waa gobolka aqna weeye mudane madaxweyne kelmadaasi reer Ceyri Gaabo waa sahmi waayeen laakiin waxaan leeyahay gobollada madaxdaanu nahay gobolkii ardalashaad gobolkii awooyaasha gobolkii ayeeyooyinka xaal baan uga siinay waa saami weynay gobolka ragga waan u garan weyn oo dadweynaha ku nool gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceyri Gaabo oo xantii iska reebay meel laguma faanee runtaa lagu banaanaaye maanta waynu iska reebnay xantii hadda way daryar yihiin oo bari dadma joogo ama waxbaa ku yartiro tashiish baa ku yartira qoyska baynaan reebin saafi baanu nahay dad caloosan baanu nahay sidaakin waxaanu nahay dad waxay doonayaan ay tabanayaan qarsana sheegan karaa waxaanu leenahay madaxweyne gobolkan sidaa uu maayalku sheegay waxaa la yidhaa gobolkii awooyaasha gobolka khayraadka gobolka badda beriga bannaanada iyo kaymaha iyo buuraha intaba waxaa la yeelay wuxuu lahay nimco bixiyo ee uu gobol siiyo uu ku kulmiyey nin xasiib beertay inaga gobolka cagaaran annagu waxaan leenahay kaymadan iyo buuradan u cagaaran soomaali maxamed soomaali oo dhan gobolkeedi weyn waxaa laga garanayaa wasiirada kula socda rajini ba wa soomaali oo dhan ba waxa weeye waa soomaali oo dhan gobolkani waa gobol yani isku dhic Soomaali oo dhan metel inta meesha halkaa degan waxa weeye nin Soomaali oo ka maqan ma jiro gobolkii la oran jiray degmadii la oran jiray reer Ceyri baadiga maaha madaxweyne maalintii kaabeynka dadka halka isugu yimid waana ka baday waa jacayl ay aad iyo aad dowladda u jecel yihiin gobolka gobolku waa nabad labaduwaiyo gobolka inaanu kugu soo dhaweyno gobolkaagii degmadii Ceyri Gaabo reer Ceyri Gaabo oo dhan annagoo wada dhan annagoo aan kala qolin baan kugu soo dhaweynaynaa runtii waxaanu leenahay nin baa yidhi nuxnuxdaya naxdiga beenta iyo nuqulka shaydaanka waad nabiibiyu keenay baa nacas ku raacaa
أنسر نظرت وحن سؤال كيما نعم إلى هذا مذهب ذا واضح وين وحن نبذكر يده الرياض هالك كتيرا متيران انتا سيكا دمنا وحا هالكا سيكا لي وسيرها دا وسارة دا بيها كلوميسيك يا حنانا دا حولها وسيركا وسارة دا عيارها يولي بسيدو كلي وسيركا غاشان ديكا سومالي لان وحنا هاد اللادو ديكا مدها تقو بالله مركا رونتا لسو شاكو مركا نغوطو محانكو رادا اذيه قبل شادا مركا نغوطو عافماتكا مركا نغوطو وحبرا شادا مركا نغوطو ودوينكا ايه جيدتكا مركا نغوطو هورو مركا كالي waa gobolka runtii gobolada kale ee aad uga haray oo aad uga dambeeya ee waxaan u jecelahay ee mudane madaxweyne ee warbixintooda ee waan heli doonta dadka wad la kulmi doonta ee way ku warami doonaan waxaan leenahay ee waa la guneeyo gobolada markay sidaas oo kale ee dalka uga haraan aan gudaha dibad baa u jiraayo dadka shaqada ka dhigtay ergaaba caygaas iyo ergaaba caygaas iyo ergaaba madaxweynaha laga moodobaa ergaaba madaxweynaha laga wariyay inay nabad tahay way muuqataa maanta meel walbana waa lagu arki doonaa dhex lugeynaya waa arkaysaan waa halkaa ka bannaani ma jiraan shaqooyin kale meelaha ka raadsanaba waxaa safar caafimaad weeye waa safar xaqiiqada ka tarjumaya Soomaaliland ee maanta ku sugan tahay sida uu meyarku sheegayna waxaan isleeyahay ceergaala ayaa wanka gashay taas waa garaal idana isway durmayso waxaan leeyahay madaxweyne halkani waxay u baahan tahay wixii xaal xaal ay tabayso in la iska waraaciyo maxaan ku dhahdaa lala fiixo ma ahaane maanta dee ishaa ku markhaatiya waxaa idinka muuqda shacri iyo wanaag iyo sharaf waxaanu idinkaga wargeynaynaa inankaa fadhi waa ku dhawaaqayso laakiin waxaan odhanayaa waa a plus waxa weeye kowda way ka sarraysaa ceregaabo aad iyo aad bay uga sarraysaa madaxweyne waxaa la yidhi guuraraac iyo caruur waa loo kala waramaa ismana arkaan reer ergaaba waa kaa reer sanaag waa kaa indhaha ayaa ku markhaatiya gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo bulshadii halkaasi ku sugnayd u jeediyey khudbad dheer isagoona si weyn uga mahadceliyey soo dhaweynta ballaaran ee ay ku qaabileen bulshada magaalada ceerigaabo dadweynaha reer sanaag oo ilaa shalay halkii aan istaagnaba cadceeda loo taagnaa ilaa xadka salaagtay aan soo galay iyo maanta oo ceerigaabo waxaan hore loo arag ama soo baxaan hore loo arag oo kalgacal iyo xiise iyo xamaasad wata oo aan sheekh iyo erroore iyo caruur iyo rag iyo haween aan u kala harin oo madaxdoodii hoggaaminayaan walaalayaal farxadda iyo rayraynta iyo kalgacalka aanu tusteen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa walaalayaal maanta inta waxa u timaadaa inaan isugu nuugo wanaag iyo horumarka dalkeenna inuu doonayno horumarkana waxaa koobka ah nabadda nabaddu waa inuu wanaagsan tahay mar wal oo bini aadmigu loo yahayba khilaaf baa jiraaya maalin walba hawl baa taagan adduunyadu waa qabi oo ma tobnoolo oo ma buuxsato sidaa darteed waxaa loo samaystaa madaxda hadduu caaqil yahay hadduu sudaa yahay hadduu yahay meyer iyo barasaab iyo baarlamaan iyo madaxweyne iyo culimo waxaan u samaysanaa inaynu maalin walba qabyadeena gufayno marka maalin walba hawl baa ina hortaagan maanta hawsha ina hortaagan tu badan oo laga baqa ma aha tu laga naxo oo laga warwarana ma aha waa hawl caadi oo maalinba joogdato la xalli karo marka gobolka sanaag waa nabad waxa horey alaana waa hawlaha gobolada kale ayaa loo la saxay maalin walba oo madaxiyo shacab ay isku jirin intaas aan maanta fariinteedu waa tii waa nabad waa walaaltinimo waa horumar waa wax wada qabsi waa khilaafkeenna oo aynu si caqli salmiya u xalino ninka ceergaaba eedeenayana wax dheeraada ka jiraa waa beenti dad gobol walba khilaaf waa ka jira gobol walba qabaar waa isku laayaa gobol walba dad waa isku diidan yihiin waxu dheer iyo lagu canaanan karo soo saasanaag
si kastaba ahaatee waa markii uu horeysay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi yimaado gobolka Sanaag tan iyo intii loo doortay xilka madaxweynaha Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergaab.